مدحوينها سومان لان مسبيحي عبدايا وراهي سوساري وحو حل كيككا قاضي حيراليه جودا قرنكا xasan axmed aadan iyo wasiirkii wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha cabdilaahi cabdiraxmaan aare sida lagu sheegay warsaxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada somalilan waxauu madaxweyne biixi labadan mas-uul ee xilka kaga qaaday ugu mahadnaqay muddadii ay dalka u soo shaqaynayeen iyo waxyaabaha ay qaranka u soo qabteen madaxweyne muuse biixi cabdi ayaa islamaantama mas-uuliyiin cusub uu soo magacaabay xilalka ay labadan mas-uul banneeyeen waxaanuu cabdiraxmaan jaamac xayaan u magacaabay inuu noqdo xereeryaha guud ee qaranka halka uu aamine cilmi fariid u magacaabay wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga iyo warshadaha somalilan xeerieryaha guud ee xilka laga qaaday xasan axmed aadan waxauu xilka haye muddo dheer oo labiyo toban sano iyo saddex bilood ah waxaana jegada u magacaabay madaxweynihii hore somalilan axmed sinaayo taariikhdu marka ahee toddobiyo labaatankii bishii ogost labadii kun iyo tobankii waxaana maanta lagu bedelay cabdiraxmaan jaamac xayaan oo isna muddo dheer kusoo dhex jiray bahda garsoorka isagoo ka mid ahaa garsoorayaasha maxkamadda sere ee somalilan xamsaddalxa wararka telefishinka saab hargeysa oo ku hadal bihii oo dhan dadaroo kliyaku darso fariin kasta o aad dirtaana oo kuu bilaash haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig siddeed eber ideed aargees ama xidig abaeberaa aargeeticmaalhabakadaugu balaahanga <laughs> somalilan